بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وفدقان واكيس دحاد كسابسا في المجالس الرحمنية في آيات قرآنية لبدي فديه الرئيسي وحين صوت المرأي آيات قرآن وكساب سنة صوم كأي أحكام تيسا أي مسائل كتعلق باب كاس ما أنت وحين وحكرنا هينا أما أنه دول استاغينا آيات قرآن وكساب سنة تشريع إيو بنا آدم كاللغو راعو ودوين كخلدان إيو حكم كذا بينو وحكرنا هينا ayadii hore inuu soo maray suuratul baqara waxa ku jiray awaamir dhowra iyo akhbar iyo xuq ilaahay subhanahu wa ta'ala siinayo u leeyahay waxa la idinku waajibiyeelay soomka sidii loogu waajibiyeelay dadkii idinka horeeyay faman shahida minkum ash-shahra amr ad faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar nahay wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid أمر ثم أتم صيام إلى الليل يعني أنت سو أمر يا أنت سو ريبت أو حلس الديدة يا حق ورب سبحانه وتعالى نسينا يوحى نوف الصحن يوحى نوف الصحنين أرمها سمحال ليدا هذا كطلبة العلم أرمها وحال ليدا هذا التشريع تشريع شرع الدجين أيا ليدا هذا تشريع محاتا علماء الله وحال ليدا تشريع والإذن والمنع مع سلطة المانع والآذن على سبيل العموم وكلا سوء أروري مرم بضان باكتشرة تعريف كازي لكن أنا قيحد إلى الرون وحاوي سيدا سوي والمنع والإذن على وجه العموم مع سلطة الآذن والمانع إن لقوا إذا وحا ما سمين كرتد يوات سمين كرتاه سماء يها سماين وديه لكرتا يميه لكرت والإذن والمنع وحبال لغو ديدي وحبال لغو أقلان ساوا ديه لكرتا سيدا ميه لكرت نينك وحكو ديدي أما كو إذمينا أود بوليها أما أود دين ده النقطة سيدا علماء وكالي أما أود سياسة ده النقطة سيدا بقرر إيو حكامات إيو قليها حكامت وكالي أمر إذن كا هي منع جانا سجود بلوش جاي روح جونا لما مقعابي حالي يا روحي وحي وحصمي وأدم بيلي دتك وحي وحا ويسمين كران أردو شيء جاي شيء جاي ويجي لي كرتا دتك ويجي ويجي لدا هوشا ما سمين كران طمر كسيدا هاي يلين رجو ما يجي لي كرا يعني وحبال لجود ديد وحنوا لجار ريبي وحبال لجو فصيحي نينك أود استعمالي وحنا ريبي وحنا أقلانا ينا أود بو شيغانا يا أود سامد دينيد يا مقع دينيد وحن بارثان يهان نقوتو أما مد سياسة ديد إيو قوة إيو سلطة ملتري هان نقوتو وحو ريبي ينا سيقونا روحو بيكسان ماي سيقود بو دغايا المنع والإذن على سبيل العموم مع سلطة الآمر والآذن هذا هو التعريف الصحيح للتشريع. الله سبحانه وتعالى مركو لها ضدك حانون صنع وشاسي رخصي قبان مريض معين مشي غاي حانون رم بوتو شكا قبطي ضدك صوم ويلي ضد قودوي روح معين ماها اود بربي سبحانه وتعالى اولي يا وحكف الصح وانا كديدو سيقول نض هوشوا وقبطي تشريع سداسا لينا مسألة ايضا هي تشريع هاي أيا وحي صوغ شيء سورة التوبة آيات صدناد آيات صدني كوبات اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون آيات مركة
maxallu shaahidkan u jeediyo baytul qasiidka marka u dambeeya ayaan gaari doonaa insha allahu tacaala. Inta laakiin ka horeysa aynu arar yaro aayadda ku saabsan aynu hormarino dhowr qodob baan marka ka dul istaagaynaa aayadda. Qodobka koowaad, alaxbaar waruhbaan baa meesha lagu sheegay. Alaxbaar waa jamcu xabrin, xabriguna waa ninka caalimka ah, ninka caalimka xabri la yidhaahda. Haddii xibri la yidhaahdo waa inqaasta ama qadda wax lagu qoree madow ayaa xibriga la yidhaahdaa, ama xabrigu waa caalimka aqoonta leh, aqoonyahanka xabri la yidhaahdaa. Marka axbaartu waa jamcu xabrin oo culummada loo jeedo. Ama ruhbaan waa ismu jamcin liraahib, raahibkuna waa qolyaha ku u go'ay cibaadada iyo tanasuga, maxaa yeelay yuhuuddu waxay u badnaayeen inay masaa'ilka tadqiiqiyaan oy baadhaan oy dabagalaan ka culumo ahaan. Nasaaraduna waxay u badnaayeen inay cibaadaystaan oo tanasug ba u badnaa. Marka ittakhadu axbaarahum culummadoodii waruhbaanahum cubaadadu waxay ka yeesheen oy ka dhigteen ahlu kitaabku ama yuhuudiya nasaaru arbaaba min duunillaah, rabbiyaalii ilaahya rabbi ka sokeeya ka dhigte. Walmasiixa bna maryama ittakhaduhu rabban weyn, nabiyullaahi ciisana rabbi bay ka dhigteen. waxaad eegaysaan nabiyullaahi ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo culummadii yahuudeed iyo suufiyadii iyo cubaadi nasaaro waxaa la hormariyey, culummadii yahuudeed iyo cubaadi nasaara la hormariyey nabiyullaahi ciisa dib loo dhigay xadgudubku lagu xadgudbay. walmasiixa bna maryama ittakhaduuhu kadalika rabban min duunillaah, dib baa loo dhigay lilihtimaam, lilihtimaam. Waad ka garanaysa ninkii nin culumo caadi ah rabbiba ka dhigtay, wadaad buul ku jiraana rabbi ka dhigtay, ma nabi buu dahaaya? Nabi miyuu dahaaya? Saa darteed culumo waxay yidhahaan aayaddii suuratu Ali Cimraan, walaa yaamurakum an tattakhuduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Aayaddaasi waxay leeyihin culumo waxay ku jira wixii loo yaqaanay fahwa alkhitaab almafhuum alawlawi, malaa'ig iyo ambiyo haddii ilaahay diiday in lagu xadgudbo loo shariigyeelo laga dhigto ilaahay iyo arbaab laga dhigto dadka kale, maxaad moodaa wey? Waa min baabi alawlaa inaan la ogolayn ilaahayna uusan idin ogolayn idinka reebay. Marka nabiyullaahi ciisa xaggeeba joogaa wey, haddiiba wadaado masaakiina iyo wadaado suufiyaalo cibaada meela fadhiya rabbiba laga dhigta, nabi ciise warkiiba joojo wey. ilaahi wuxuu uhi wamaa umiruu lama farin, qolyahaas culummada iyo cubaadda iyo ambiyada ka dhigta rabbiyada, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, hal ilaah inay caabudaan keliya unbaa la faray. Maxaa yeelay ninkaad rabbi ka dhigato xaqu rabbinimaad siin, kadibna inaad caabudaan laazimi, maxaa yeelay cibaadadu iyo ilaahnimadu waxay ka dhalataa rabbinimada oo sidaasay u kala dhashaan. Ilaahay marka wuxuu leeyay lama farin dadka ayaga, wamaa umiruu waa la gooyey. Kuwa la caabudahayo iyo kuwa wax caabudahaya rabbiga ka dhigtayba labaduba lama farin waxaan ka ahayn baa aayaddu kuu keenaysaa. Siyaaqadu wuxuu ku tusahayaa kuwa axbaarta ka dhigtay ilaahyada iyo kuwa wadaadaha ilaahyada ka dhigtay waxaan un la fariyay oo keliya rabbi keligii inay caabudaan. Siyaaqu waa sidaa, laakiin umiruu haddii la yidhi oo ficilka loo bineeyey majhuul waxaa weeye inta way ku wada jiraan caabidiinta wax caabudahaya shayaadiinta ay mushrikiinta ah iyo macbuudinta lagu xadgudbo culummada iyo ruubaanta iyo ambiyada nabi ciise ka mid ahay ah, kulligood lama fari waxaan ka ahayn ilaahay keliga inay caabudaan. Macnahaasu qiimo badan baa aayadda ku jira. Laa ilaaha ilaa hu, allahan allahayna ma jiro oo cibaado muto oo xaq muto in tashriic la siiyo. Subxaana ilaahay baa ka hufan oo berika oon shuqul ku lahayn. Camaa yushrikuuna, waxay rabbi u shirig yeeleen, wadaajinta ay rabbi la wadaajiyeen taxayilka iyo taxriimka kayrkii, ilaahay beri buu ka yahay. Aayad aad iyo aad culus weeye. Asal waxay u tahay wixii loo yaqaanay shirku taaca, shirku taaca maadaama ay tahay masaal lagu wareeray dib haynoogu dambeeyey. Hadda korkaan baynu ka maraynaa, hoosna u degi doonaa marka aan gabagabada gaaro. Aynu marka hore isfaana inagu yuriiduuna, kuwaas ka dhigtay culummadii ka dhigtay ilaahyada oo wadaadihii
cibaadada badnaa ka dhigtay ilaahyada oo nabi ciise ku xadgudbay, maxay doonayaan ahlu kitaab iyo gaal oo dhanba? yuriiduuna an yutfi nuura allah, islaamku wey, islaamkii tawxiidka khaaliska ahaa, ilaahay keligii in lagu xidhmo ummadda farayay, rasuulkii waddada ummadda u qaaday, aayadii qur-aanka hawsha tibaaxinayay, axaadiistu xoojinaysay, islaamkaasa nuur allah ah. yuriiduuna waxay doonaan an yutfi, inay bakhtiyaan, damiyaan nuur allah biafwaahihim, shubahaadkooda iyo hadalkooda iyo warkooda iyo kutrukuteen iyo waxaan macaan lahay falsafadooda. wayaaba allahu ilaa an yutima nuura, ilaahayna ma ogola waxaan ka ahayn inuu dhammaystiro nuurkiisa mooye. wayaaba allah, ficilka abaa macna nafyi baa ku jira, saa darteed baa aadaadka istanaaga ilaa loo keenay. maxay ilaadu bacda nafyin bay inta badan timaada, aw jaxdin waad garanaysaa. wayaaba allahu kula shayin weeye, wax walba ilaahay ma ogola, waana diidan yahay, ilaa an yutima nuurahu, oon ka ahayn nuurkiisa iyo islaamka uu dhammaystiraan ka ahay. walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba koosadeen. shirki baa marka hore lagu qiray yuhuud iyo nasaaro, haddana waxaa lagu qiray kufri baa lagu qiray. waxaa lagu qiray ilaahay kitaabkiisa iyo diinkiisa inay dumiyaan, inay doonayaan islaamka nuurkiisa inay bakhteen, inay doonayaan. aayaddan marka suuratu tawba waxay lamid macno tahay aayaddii suuratu aali cimraan ee 64aad. qul yaa ahlal kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. waxaa la rabaa ardayga inuu indhahana kala qaado, dhagahana furo, uu dhugto. waxaaba la yidhi ahlu kitaab uu kaala yaag weedh inoo dhaxayso cadaalad oo garsoora, annagaa noo eexanayni, idinkana idin eexanayni, isku kaya keena. oo maxay tahay? allaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. labada hore waa hal masalo is-xoojinayso, waa laa ilaaha ila allah, macnaheedi allaa nacbuda ila allah, ilaahay keli inaan caabudno oonan u shariig yeelin, waa macnihii shahaadatu tawxiid, kalimatu tawxiid macnaheeda wey. inta haddaynu fahannay qaybtoodama maxay tahay? walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah waxay la macno tahay tan aad ahaysaan, waa masalatu rububiya, masalatu rububiya wey, masalatu taxliil waltaxriim waltashriic wey. tashriic maxaana idin yidhi wadaada allow sharci dejin, maxaad tiraahdeen waa alidnu waalmancu calaa sabiili alcumuumi maca sultati almaanici waalaadin, kuwaan hadda baarlamaanaadka sheegta. marka intay fadhiistaan indhahas daba dhigayaana balaayada ma dhoodhayn hayaan, xasaan goon u fiirin ma hayaan, geedin oo goon u fiirin ma xileyin, saa isaa ruux yeela intaa la ganaaxo, maalmaha la xidho, sidaa sidaasu ku ciqaaban yahay. waxa waa la samayn karaa xilligaa ruuxi socda, xukun guud bay dhigayaan calaa sabiili alcumuum, waxna waa kuu diidayaan, waxna way kuu fasaxayaan. intaa waynu isla fahannaa ila tahay awood ay hawshaa ku sameeyaanna way sheegana yaa siiyey idinkaa siiyey sharci dijaal baad noo tihiin baa la yidhi, waa baarlamaanka dalkaad tidhaahdeen, bulshaa soo doorato wadata, waad u codayseen, waad kugu tagteen, bal dhiig baad ku daayseen mararka qaarkood, oo muslimiin baad ku layseen, suu ninka u taliyo oo asagu meesha uga soo baxo, cid dambana aysan u garab istaagin, cid kale u garab istaagin. marka waa mancun wa idnun calaa waji alcumuum maca sultati almaanici waalaadin. qaybtan dambe aayadda aali cimraan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah waa taxliil iyo taxriim, axdan alla ka ahayn waxaan lama samayn karo iyo waa la samayn karaa haddaad ka qaadato rabbi baad ka dhigatay. axdan alla ka ahayn waxaas lama samayn karo iyo waa la samayn karaa, iyo kii sameeya dhibkaasaa gaadhi, kii ka taga wanaaggaasuu leeyahay, idan cuquubadu way dambaysaa. waa masaa'il aan tashriica laasiman wey cuquubadu, ee asal waxaa weeye almu'aakhadatu wa cadam almu'aakhada, alidnu waalmancu calaa waji alcumuumi maca sultati alaadini waalmaanic. idan shareecadu in badan waxaa arkay iyadoo kala tafsiilinaysa masalada nusuga iyo cibaadka khaaska iyo taxliilka iyo taxriimka iyo sharcigu waa kala duwaysa,
walaa yattakida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, waxay la mid tahay ittakaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah bay la mid tahay. Isla aayadda Aali Cimraan markaad wax yar socotaan, suuratu Aali Cimraan dhaho 79 ilaa 80 aayad baa ku timid. Waa saddexda meelood oo qur-aanka arbaaban oo korroban ay ku timid. Maa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan maa kaana libasharin cafwan an yuutiyahu allahu alkitaaba walxukma waalnubuwa thuma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata waalnabiyiina arbaaban ay amurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Aayaddu hore inay hawshu shirki tahay, furuucda shirkigana ay tahay baa lasoo sheegay daba dhacaya. Halkan waxaa lagugu sheegay inay gaalnimo weyn tahay masalada. Iyada marka dadku way ka qarsoontaa, way ka libidhaa, oo adoo ilaahay qeyrkii caabudaya oo awliyo ama baarlamaan ama duqay ama oday dhaqmeed ama wadaad caabudaya, iyo waxaad moodaysaa inaadan caabudayn. Cudur hadda amee waa cudur horreeyey. Waxaanu soo qaadanaynaa doodi dhex martay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cadiy ibnu Xaatim Aṭ-Ṭā'i radiyallahu tacaala canhu, min culamaai saxaabati wa fuqaa'in buu ahaa, waa kii soo islaamay, islaamkiisu waa yara hadda ahay. Markay muslimiintu soo kuuriyeen, waa kii cararay ee xuduudda Ruum ee Farinjiga u cararay. Eedadii baa ka daba tagtay, walaashii uu nabigu sii daya ka daba tagtay ba waa la sheegaa. Markaasi Shaam loogu tago, waxaa li maxaad u cararaysaa? Nabi Maxamed anna waa isoo daayay, waa isoo sahayay, nin walba u tagana waa cafiyaa. Inta aan qolihii ree Baniitay eed ka dhalaashadhaatay aysan jagooyinka qaadanin, oo adoo ka qiimo badnaa fil jaahiliyati islaamka aysan kaaga fiicnaanin, warniyo noqo oo nabiga u tago toobadkeen, bay ku tiri eedadii. Gabadhii dhihi jirtay, yaa Rasuulallah أعتقني أعتق الله أعتقك الله هرب الوالد وغاب الوافد بيتر عفوا مات الوالد وغاب الوافد والد كده لو دقي حاتم أنا وادن تيت جري وحتر جري نينك إيحن كجيب جري إيحيو جري باهيدا الدبور جري نوع ومقيا يجي مركز النبي ويروى قرتي والد كوا قرتي لكن من الوافد نيكو كبير جري واكما ذاك الراهب عن الله ورسوله صومها ننك إله رسولك كعرض يقر النيسا حاتم بيوجه دا ويفقو بات ستاي ما لنتم بونا كدد بنا عفين يحولنا سينا يبو علي هوس تكتش هذا ويجي الله لنبي ما انتوك لي ولا قفا يستوو كعفين إياي انتان سيب عندر كوي حدايب عن نبي الله الله يتجري كدب نوايا عفي عوري هجوك انتان صايفي عن كوي هليو رتي يصايب النبي سيه وايد ريت ويسيد داي مركز عدي كنت ألا عمد عدي واتي وايمي نبي محمد أمان سينين وان كوار قبين يا صحابة المدينة سوق علي أسقى إنه وشك وحور نبي محمد وانو يميد أنا لقون تكو قبا ويل كبير سنة وسلسلة دهب قبا ومعطب يقول لقين ياي كوان هذا كبير سنة شهادين سمد عرقه كوريدا وحي إن اللقوم ما فاكو حدان دمر بلقوه قايا موقت كوري بطرامي وركي سوما قرن ريسا وحور أنا لقون تكو قبا سلسلة دهب oo koorteedu ay tahay macatab saliib ayaa nabigu u soo galay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Cadi ibn Xaatim, alqi canka hada alwathan, sanamkan iska tuur buu yidhi. Fa alqaytuhu, waan iska bixiyey, waan tuuray sanamkii. Nabigu isoo fadhiisay buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa kaa caydhinhaya, maxaa ku caydhinhaya, ku fiijinaya, udgeedaha u jeedi, udbadaha u jeedi, oo ilaa Shaamu carari, maxaa lagugu sameeyey? ما إلهي كلي رمي بالوكر لا ياي، وهل علمت من إله غير الله؟ ما الله أن الله كائن بالوقت هاي محل ورديسا مو النبي الله موقي هذا محاكو في جن هاي ما إسلام كسوق قلبات كعريسا وأنا أم سيف مقاصد واحد واحد إسلام كسوق إلى أنا قرن هاي وحال ركتاب ولدين الراعين مساكين أن تبر بطنين وحول بطن الله هاي عربنا إسكوك هاي تكتو دقال الله يقو قاضي waxaas leedahay bay kuwan yararka waa la tuntuunsan doonaa. Carab baa leefi doonta, xoolo ma haystaan,
xoog iyo lixaad iyo muruq ma laha, carabna waa iskugu tagtay. Ilaahay baan ku dhaartana wuxuu waa guulaysanayaa, carab oo dhanna meel baan saarayaa, colaadaad arkaysana way dhammaan doontaa, bay weligaa xiira ma tagtay. Magaalada imanaba allow ma tegin, laakiin waan maqlay meeshay ku taallana waan aqaanaa. Xiira waa ciraaq darafkeeda kale, haweena baa intay ka soo logayso riti wadataa, ii xadramowd tegi doontaa Yaman cidhafkeeda kale, ama maka imaanaya Baytullaahi alxaraam bay imanaysaa iyadoo xaajoo muctamir ah. Laa takhaafu ila allah wadiiba calaa ghanamiha, iyadoon ka baqaynin bini aadam iyo bashar aan ka baqaynin. Allahuma xayntay wadata in yey iyo dhulba oga cabsata mooye nafteeda. Waxaan isiri buuri nabigu muku sidaa leeyahay, mooryaantii reedii ah ee dad dhabajiifka ah ummadda rogay tolow maalinka xagee jiraan, maalinka islaanta iska lugaynaysa keliya xaynta wadata iyo ritiga wadata nabadda qabta, mooryaanti aw baan isiri buuri niyadadaan iska wili. Nabigu wuxuu xagga faqriga soo ma aha, muslimiintan wuxuu oga baqmaya faqri. Waxaa la gaadhi doonaa xilli mid ayaga ka mid a intuu hanti iyo dahab iyo fido bixiyo wax ka qaato uu waayo, masaayidda uu ka istaago, waryaan wax siiyaa, war ma rabna la tag, waryaan wax iga qaata ma rabna, keli uf baa lagu yidhi dagaal. Intay xooluhu bataan baa nimal wuxuu diidayaa waxa la siinayo, nimal waa buuxaa. Nabigu wuxuu iska badaayey, waxaad qaybsan doontaan oo adigu aad gaadhi doontaa kaydka Kisra iyo Qaysar. kunuusta iyo kaydka Kisra iyo Qaysar baad qaybsan doontaan, sadaqo wax qaata la waayana waad gaadhi doontaan, khowfkan iyo colaadan jirteed ka cabsatayna nabad baa lagu naaloon doonaa. War islaanka soo indhaha taagiri, markaasaan islaami buuli. Isaga baa ka sheekay, wuxuu yidhi ciidankii horeeyo duulay ee kaydkii Qaysar iyo Kisra iyo Qaysar soo furtay baan ku jiray, aniga cadiyaa tagay. Cumar oo qaybinaya dahabkii fidadii Kisra anaa joogay, bal xoro waan ka qaatay. Gabadh muslimad oo Xadramowd ka soo xajiday oo keligeed socota iyo adduunku nabad ah oo ruux fiirin jirin, in dawaciya laga cabsaday baalkii weerka aan mooyeena anaa taagan burhadda. Ta saddexaadna waan sugahayaa bin aan dhaha saaro, maxay tahay xoolo intay bataan sadaqadii wax qaata lalaayahay u islaam maxalu shahiidku. Markaan wax yar nabiga la fadhiyo suuratu Tawbah bilaabay buuri, bara'atu min allahi wa rasuuli ilaa uu soo gaaray nabigu, ittakhadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa ibna maryam, halkaasuu nabigu soo gaaray. Xataa faraqa, ilaa uu nabigu dhammeeyey aayaddii ayuu waday. Cadi ibnu xaatim marka wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay maanan caabudaynin. Xaggii cibaada lagu sheegay fiqiga saxaabiga uu firsay cibaada xagga lagu sheegay qur-aanka aayada lagaga sheegay, arbaaba min duuni illahi baa lagu sheegay, wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan baa lagu sheegay, laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuuna lagu sheegay. Saddex goor bay sheegan tahay, afar aan dhaho cafwan, afar goor bay sheegan tahay cibaadada. Carabkan lagugu dhajin laakiin macnahaan bay u sheegan tahay. Wuu fahmay marka wuxuu nabi maxamedow, culummada annadii haddaan nasaaro nahay iyo yuhuud maanan caabudu jirin, bal lasna nacbuduhum, maa kunnaa nacbuduhum innahum lam yakunuu yacbudunahum. Wa alfaadi cadi ibnu xaatim. Nabigu wuxuu yidhi, miyaysan shay xaraama intay idiin bannay aadan ku raaci jirin, intay shay xalaala idinka xarimaan soo maydan ku raaci jirin. Haa buu yidhi nabigu, wuxuu yidhi fatilka cibaadatuhum, culumo la caabudo iyo wadaado la caabudo wataas sheed ogtay inuu rabbi xarimay bay ku oranayaan waa xalaal, waad ku raacday. Shay ilaahay baneeyo kibis iyo canjeero bay ku dhaheen waa xaaraam, waad ku raacday. Dabagalka aad dabagashay buu suuban wey, taas haba cibaada ah. Daaca iyo dabagal yaa kugu lahaa Allah. Mar haddaad aadama siisay sidaad ilaa u adeeci jirto oo kale waad caabuday buu suubanuhu yidhi. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay,
xadiyu wuxuu yidhi yaa rasuulallah amaa innahum lam yakunuu yusalluuna lahum, nabcalo umaysan tukan jirin buu cibaadada wuxuu u qaatay keliya salaad buu u qaatay. Hadda qolyahan baarlamaanka hadday idin yidhaahdaan waa in ummadda Soomaaliya ay noo tukato maalin walbo jamcaha laba ragcadood ama mar walbo shir aan leenahay ay waa inay noo tukadaan hal ragcad ama waa inay noo sujuudaan kulligi waa diidaysaan laa ilaaha ila allah muxamadun rasuul ma waxaasay soo wadin bad odhanaysaa. Laakiin hadda warkay ku jiraan iyo hawshay wadaan inay cibaadad tahay inta raacsanay hadda ay caabudayso ma aaminsanidiin. Oo waxaa haystay Cadi ibn Xaatim mafhuumkii khaldanaa uu ku dhacay weeye saxaabigu ilaa markaasuu soo islaamay. Xun nabi allow maanan u tukan jirin oo maanan u soomi jirin, nabi wuxuu uhi sadaqta fi riwaaya runbaad sheegtay, walaakin kaanuu yuxilluuna lahum maa xarama allahu fayastaxilluuna wayuxarimuuna maa axala allahu lahum fayuxarimuuna, hase yeeshee yaysan u sujuudin oo aysan u salaadin oon soomine wax rabbi banayay ka xarimi jireen, wax rabbi xarimay u banayn jire waana ku raaci jireen, taas cibaada noqotay. Xadiidku cadi la yaqaano caana sida raajixaana xasan ah. Idan cadii maxaa ku dhacay mafhuum khaldan oo kan hadda ummadda haysto kala ku dhacay, wuxuu u qaatay cibaada la sheegay inay tahay keliya soon iyo salaad iyo sujuud haddaadan aadami makhluuq siinin, laakiin sharci dejinta waxaanaa bannaan ma bannaano waa la yeeli karaa lama yeeli karo axadkaa lagu raaco inaysan taa cibaado ahayn oo cibaadadu tahay keliya soon iyo salaad iyo sujuud. Laakiin duqaydi iyo culummadi iyo cibaadi haddii lagu raaco wuxuu ilaahay ogolayn aysan cibaado ahayn. Saa darteed marka hadda anagu ka hadalloo waxaas waa cibaadad caabudaysaan idinkuna waxaa tiin mushrikiin ayaguna ilaahyay idiin noqdeen waxay idiin dejiyeenna sharciga ilaah oo kale weeye waa kufri, madaxaad kor u taagaysaan waad yaabaysaa. Mafhuumka khaldan ee nabigu ka saxay Cadi ibn Xaatim meel walbuu yaallaa inaad iska saxdaana laasim weeye. Masalada raacda waxaa weeye Cadi ibn Xaatim qisada islaamkiisa qiso dheer oo khatara ku jirta. Markuu nabigu la hadlayay iyo wuxuu yidhi yaa Cadi aslim taslam, cadiyow islaam oo diinka soo gal waad badbaadaysaa waad nabadgeliye, ma rabtaa inaad gankaadu nabadgalo oo naar ka badbaadaha, aslim aslim taslam. Markaasaan idhi wuhi yaa rasuulallah inna lii diinan, nabi allow anugu diin baan leeyahay nin loogu hanjabi kara ma ihi, aslim taslam wawelintus islaamin hadi la socaad waxaynu ka hadlay. Nabi wuxuu yidhi diintaada anaa ka aqaan, diin ma haysatiday diintaada anaa ka aqaan. Marka nabi allow see wey nabi allow see diinka iga taqaan maana diinka aana diinkaada ka aqaana hadii waan yaabay buu. Markaasuu yidhi miyaadan ahaan jirin rakuusi, alam takun rakuusiyan, rakuusigu waa daa'ifo nasaarada ka mida firqadu ka tirsanaa nabigu u sheegay. Cadi ibn Xaatim weliga nabi sumayn saarag xuk rabbi baa ku socota suubanaha. Markaad manaa diinka iga taqan adaan ka aqaanaa miyadan tolka oo ree daa'i ree bani ta'adan u ahayn ugaas haa miyadan ahayn rakuusi oo daa'ifada nasaarada rakuusiyinta leedan ka tirsanayna haa, alam takun ta'kul mirba', miyaadan wixii ghaniimeed tolkaha soo qaado ama nasaaradu soo helaan afar meelood meel ugu keeni jirin oodan cuni jirin. Mirbac waa rubcul ghaniima, jaahiliyadu waxay lahaayeen ninka ugaaska reerka u ah wixii hanti ee lasoo dhaco ama ghaniime ee la helo afar isla intay ka dhigaan bay saddex iyagu qaadan jireen bulshada qaybsan qoriga afraanda ugaaska iyo ninka odaga la siinayo ay odhan jireen martida ku soor magta ku bixi daran yaqaad baatay mas-uuliyad baa ku saaran xoolahaasi hawlaha guud ee reerka ku qabo hawsha mirbac baa la oran jiray. Rubucul ghaniima nabi wuxuu miyaadan cuni jirin adigu Cadi haabru waa cuni jiray diintee ku banaysay buu subuna sallallahu alayhi wasallam. Nasaaradu ghaniima uma banaano, nabiga ayaa noo sheegay ummad ghaniima loo banayo horteen miyaa jirta. Tayib ummadda Nabi Maxamed baa ghaniima loo baneeyey, ummaddii inagu hore ghaniimadu xaraam bay ka ahayd,
markay soo ururiyaan naar baa iman jirto cuni jirta, hadday khaa'imaanna ma guban jiri ilaa la keeno wixii ka maqnaa. Ummadina waxay baa ghaniimada, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lillaahi khumusah, qur-aanka waa taqaana. Marka diin baan leeyahay nabiga ugu faanaysaa buu soo adiga cuni jiray ghaniimada rubuceeda diinkaana kuma banaanay. Nabigu muxuu leeyahay? Intaasaad gaal ku ahayd buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shay diinkaada aan ku banaanayn ninka uu isticmaalaa sidii isagoo ku banaan diinkiisa uu ku gaaloobaya isticlaal baa la yidhaahdaa. Intaa nabi markuu u yidhi baan qab jabuubi cadi fatawaadacad minnii nafsii buu xoguu sankan yar taagay nin aabbihii carab oo dhan deeq iyo magac ku lahaa anoo nin diineed oon ahayn waxaan wataniyiintee sakaraadka carabta ah oo nin nasraani oo sanka taagahay oo macatab qaba alaabaan isku watay buu. Markuu nabigu intuu hoos u degay ifurfuray ceebta oo dhan bannaanka keenay yaan khushuucay buu waan qab jaba aniga dhannaaba waan dhagdhacay fatawaadacad minnii nafsi. Maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa nabigu wuxuu yidhi alam takun ta'kul mirbaac, rubuca ghaniima yaa baneeyey inay wadaadada nasaaro iyo mas-uuliyiinteedu rubcul ghaniima qaataan waxaa tashriiciyey culamaa ulyahuud wa cubaadu nasaara. Culimmadii yahuudeed iyo cubaadu nasaara u banneeyey in nimanka mas-uuliinta ay qaadan karaan ghaniimo kastoo la keeno rubuceeda, diinkooduna kuma bannaanayn. Nabigu wuxuu ku qiray marka inuu yahay cadiyo qudhigiisu miman attakhada alaxbaara waruhbaana he arbaaba min duunillaah. Nabigu wuxuu leeyahay cadiyo waxaad ahayd dadkii ka dhigtay culummada iyo cubaada ka dhigtay ilaahya yaryar min duunillaahi subxaanahu watacaala. Alqaad Abubakr Aljasaas baa hawshaas ku tigtigsado cadeeyey, waa qiraal buu nabigu ku qirahay xadiidkaas. Aan qisada labaad inuu sheegnay waa xadiid isaguna saxiixa sida raajixa. Wuxuu leeyahay wuxuu nabigu caddaynayaa in cadiy ibnu xaatim uu ahaa fil jaahiliyati ee qabla islaam inuu ahaa miman ittakhada alaxbaara waruhbaana arbaaba min duunillaah. See ku yeeshay? See ku noqday hadda? Inaad fahantaan meeshan daqiiq wey, see ku noqday? Mirbaaca ghaniimada rubuceeda uu cuni jiray cadiy isagoo kristan oo nasraani ah, xaggana og diintiisa inaysan u banaynaynin, wuxuuna u cuni jiray oo u qaadan jiray rubcul ghaniima sidii shay bannaan. Ma fahantan warka isaga? Idan istixlaal buu sameeyey. Shay diintu kaa xarimta dad ku dhacdo adoo qoobgariiray ama cabsanaya ama ilaah ama kugu ciqaabaa leh ama naar kugu soo boodaa ama birta kugu dhagtaa ku gaaloobi maysid, waa macsiye iyo kabiira min alkabaa'ir. Hadday sagiira tahayna xukumkeeda ay leedahay, laakiin shayga xaaraanta ah eed ogid rabbi inuu kaa xarimay haddaad ugu aqdaamato sidii shay bannaan waad ku gaaloobaysaa. Dhiigga muslimiinta waxaad u cabtay sidii biyihi oo kale, khamrada waxaad u fuuday ood u cabtaa sidii shaaha iyo kafeeg oo kale. In la isqaawiyaad ku xaragootaaba isdaboolkana waxaad u aragtaa qashinnimo iyo dibdhacnimo adoo dumara ka warramo marka iyada. Cadiy ibn xaatim wuu ogaa inay diintu u banaynin rubcul ghaniima, wuuna cunayay. Muxuu ku gaaloobay marka waa yahay? Wuxuu ku gaaloobay, wuxuu oola imanayay oo falka ugu dhaqmahayay cunidda rubcul ghaniima ah sida shay bannaan oo kale. Waxay dhahan culummadu alistixlaalu waa tanziilu alxaraami manzilata alxalaal, shayga xaraamta oo dhigto booskii xalaasha oo kale wey. Labadaa doodood oo mid walba uu nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam uu cadiy mafhuum khaldan kaga saxayay ayaa meesha ka dhacay. Markaynu ka soo tagno Xudayf ibn Yamaan ataarta saxaabada, Xudayfa la weydiiyey aayaddan ka waran baa la aayad ittakhadhu axbaarahum wa ruhbaanahum ka waran baa leh. Wuxuu yidhi asaguna marka la soo ururiyo ma aysan u soomi jirin oo maynan salaadi jirin, xataa hadday dhahaan noo salaada oo noo sumo noo sujuuda ma aysan yeelin, laakiin wax xaaraan ah banayntii bay ku raaceen, shay xalaala xarimidii bay ku raaceen. Fasaaruu bidaalika arbaaban, sidaasay ku noqdeen rabbiyaal ilaahya ku noqdeen, dadkuna mushrikiin ku noqdeen.
ereygaa erey lamida wuxuu ka soo waxaa laga wariyaa Ibn Cabbaas, laba dariiq baa lagaga wariyaa. Mid lamida waxaa laga wariyaa ninka la odhan jiray Abul Bakhtari waa Sa'id ibn Fayruz waa taabici, asaga marka la weydiiyey wuxuu yidhi amma innahum law amaruuhum an ya'buduuhum min duni illaa ma ata'uuhum, haday dhilay noo sujuuda noo rukuuca noo sooma noo salada ma aysan yeeleen buu, laakiin waxay ku sireen shayga ma samayn kartaan, haye kan waa jeeli kartaan, waayahay ninka sameeya wuu xidhan yahay, haye ninka ka sameeya waxaasu leeyahay yeelay hawraarsan. Intaa way cibaadadu daacadii marka axbaartii rubaanta lagu raacay fi taxliili wa taxriim, rabbi weyna wuxuu ka dhigay cibaada min cibaada li gayri illah, shirki buu ka dhigay, suubanu wuxuu ka dhigay rabbinimo, saxaabadu waa ka dhigeen. Xagga taabiciintana waxaa idin sheegay Abul Bakhtari, waxaa ka mid oo sidaa maray ninka la odhan jiray Abu Caliya Tarriyaxi, waxaa maray Xasan Albasri, waxaa maray ninka la odhan jiray Daxaad, waxaa maray ninka la odhan jiray Abu Jacfar, Maxamed Cali Albaaqir, Maxamed Cali ibn Xuseyn, waxaa ku tago kale Suday Alkabiir ninka mufasirka ahaa. Idan dadkaas oo dhan oo saxaabi iyo taabiciin leh iyo tubti Nabi Maxamed iyo aayadda Qur-aanku kulli waxay noo tilmaameen, haddaad xalaal iyo xaraam ku raacdaan Alla ka ah inaad noqonayso mushrik baa tahay, ilaahay gayrkii baad caabuday, rabbi aan rabbiga ahayn baad samaysatay, alla weynaad ku kufraday, diinkii baad baalmartay. Waan iska soo gaggaabinayaa sidaa uu Nabi Maxamed sheegay, ilaahayna cadeeyey, saxaabaduna mareen, taabiciinna qaadaa dhigeen bay culimmadana ku jijiideen. Aayadda tafsiirkeeda fiiriya kutubta waaweyn, dad gaari weydaan axkaamul qur'aanka aakhiriya, axkaamul qur'aan liibni carabi, axkaamul qur'aan li Abu Bakr al-Jassaas, axkaamul qur'aan likay al-Harraasi, axkaamul qur'aanka aakhiriya, iyaguna sidaasay mareen. Kulli waxay leeyihiin tashriica, taxliilka iyo taxriimku waa hawl u khaasa alla weyne, axad kalena shuqul kuma laha. Masalada ii raaceen usoo degaya waxaa weye, markaan warka idinka soo gaabisho taxliil iyo taxriim waa maxay, taxliilna waa fasaxan yahay wey, taxriimna lama ogolo wey, tashriicna mar horaan idiin soo tacriifi waa idinku bilaabay saynu isu wada soconno. Mar hadduu sidaa yahay, aan laba naqli oo keliya oo ku saabsan taxliilka iyo taxriimka tashriica aan igu dul aakhariyo, midna uu leeyahay Sheikh Islaam Ibn Taymiya, midna uu leeyahay waliyullaahi Dahlawi aw Dihlawi. Sheikh Islaam wuxuu leeyahay at-taxriimu al-ijaabu wat-taxriimu laysa illaa lillaahi wa li rasuulihi, waxbaa bannaan, waxaan waa la samayn karaa iyo lama samayn karo, iyo waa laazim in la sameeyo alle iyo rasuulkiisa basaa iska leh. Faman caaqaba calaa ficlin aw tarkin bigayri amri illaahi wa rasuulihi wa shara dalika diina wa cala sabiil cumuum, kan idiin sheegay qaydkii muhiimka ah wey, faqad jacala lillaahi niddan walirasuulihi nadiira bimanzilati lmushrikiina aladiina jacalu illaahi andaada wa bimanzilati lmurtadiina aladiina aamanuu bimansaliyati lkadaab wa huwa miman qiila fiihi am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah walihada kana aimatu sunnati waljamaca la yulzimuuna annaasa maa yaquuluuna mawaarid alijtihaad wala yukrihuuna axadan calay. Ruux ciqaabo waxaa ruuxi sameeya ee meesha wax dhiga oo xidhan yahay, ninkii sidaa xilligaa socda waa xidhan yahay, ruuxi waxaa sameeya waxaasuu leeyahay, waa maxay? Waa tashriic. Baarlamaanka adduunka intaasuu qabtaa, duqeyda oday dhaqmeedyada qeybo ka mid a hawshaasay sameeyaan, wadaadaha wadaad xumuhu hawshaasuu ku dhacaa, waa hawl khatara alla iyo rasuulkiisa basaa iska leh. Waliyalo dahli waase wuxuu leeyahay إن التحليل والتحريم عبارة عن تكوين نافذ في الملكوت أن شيء الفلاني يؤاخذ به أو لا يؤاخذ به. تحليل تحريم ربطة شيء هبل سمين سوى لغوها قبصا إيه هذا سمين سوى لغوها قبصا ما يبقى إلا إذا تحليل تحريم تشريع الذي لي إله بقى إسكالي وحان إنك سمين الله ما هيستو كاكي سمين والله هيستا ودنبيل دنبيل معها معناها مبالوتشي ذا فيكون هذا التكوين سببا للمؤاخذة وتركها وهذا من صفات الله تعالى بكور وتلمامها إلهي أخاسك
waxaa ninka sameeyey waa dambiile iyo dambiile ma aha, iyo waxaadaa sameeyey laguma haysto, iyo waa lagu haystaa waa sifa min sifaati illaahi, alla keligii baa iska leh. Halkaa marka waxaa imanaya ishkaal ah, haddii nebi maxamed waxna wuu xarimaa waxna wuu xalilaaye rabbina ma ahee se wuxuu jiraa. Wuxuu ku yidhi wadaadku, wa amaa nisbatu ltaxliil waltaxriim ila nnabiy calayhi salaatu wasalaam fabimacnaa anna qawlahu amaaratun qaciyatun litaxliil illahi watahriimihi saxiix. Nebi maxamed markaan le waxbuu xarimay iyo wuxuu banneeya macnada waa maxay? ilaahay buu ka turjumayaa. Nebi maxamed hadalkiisa waxaan waa xaaraam nabigu ku leeyahay iyo waa xalaal macnada waa maxay? ilaahay baa xarimay oo xalilay banneeyey diiday ana ogeysii baa lii u sheeg intaasuu nabigu inoo qabanaya. Waa fariin gudbiye, waa soo gaadhsiiye, wareegtadu nin bay ka soo baxdaa, ninna wuu qaybiyaa, ninna ummaduu gaadhsiiyaa. Matay mise ma aha? Allay ka soo furshay amarku taxliil iyo taxriim, nebi maxamed baa ka soo gudbiyey, idinkuna watiiqaadeen ilaa raas caseer baad wadan soo maa. Haddaadii maanta wadaad fariin meeshan ka jeediyo, inta fadhidaa maqlaysa, inna way sii qaadi, waa la sii gaadhsiin, min allaahi bay ka timid, rasuulka ina soo gaadhsi, innaguna waan sii gudbinaa. ولذلك نبي حنا ما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين، يسروا ولا تعسروا، واندرسنا بلغوا عني ولو آية. نبي بحلو إنما عليك البلاغ ممن عمن عن الله سبحانه وتعالى. نبي هو مبلغ قارسيوي مشرع، نبي يقول معها محل المحرم معها. وكي يوم الخيبر يجي أيها الناس إني لا أحرم ما أحل الله ولا أحلل ما حرم الله، لكن وان دين شيغيا وحي ليسوا دربا دين شيغيا تاسوات كن نصتين عور شوقها كور علوان مجتهين تان إن عالم مجتهد اجتهاد وقلن كدو قال ليدي أيهما أربابا مايا. وأما نسبتها إن لو تيري الله آني التحية تحريم علوان مجتهدين تان إلى المجتهدين من أمتي، فمعنى رواياتهم ذلك عن الشرع من نس الشارع أو استنباط معنى من كلامه. هذا الأذق من بدنوي وذا كور التحليل من التحرير وذا ذاك واحد من مارك قاب كوس خلاصي علماء مجتهدين تا يوح ما حرمان وحرم محلياني وحينورين يان. هذا الك إله هذا الك الرسول معناه رسول كيس معناه كفهميني حنبار سنا وحاران يو حلال أيون هو وريال ورواية من نس الشارع أو من معنى كلام وسياق قياسا واستنباطا. إذن تحليل هي التحريم وحا إسكال وخاص هاي الله. نبي محمد واسو قدبي علماء واوين أقوان تليه فن واسي قدبيالي وريالوي لكن هاو شا شاكتا ملقي باق علي آيات دمر كان نسود من فوائد دي إذا فوائد بغن بايلا داي فوائد دا كوبال وحا كجرا صدح الدين وضدك هايستا يهود يا النصاري يا مسلمين تاه أما توراد إيه إنجيل إيه فرقان دادك هايستا كودا سن إيه كحماري إنتو بحسكوا وافقسين إلهي غير كل لعابد إن الشركة هاي إلهي غير كل لعابد إن الشركة هاي قال لما تاي صادرت العدي بن حاتم أصور الشركة يكون حتى يكون فلين هيا يوحس لي هاي حولها إلهي غير كانوا معابد ما نعابد الجرين ما كنا نعبدهم لم يكونوا يعبدونهم لسنا نعبدهم. إذن يهودي هذا جيسا واوين يا كان قاعد حجوك تانا كريستان كا يا مسلم ككشيغان هي مشركا كل جود مد او قالانا يا متر الا يا شيخ بل بالعبد يسا ما عبد يقوليه ورادوك عزير بالعبد يهودو مايا نصراني وحدا ترى عبد عيسى ما يقولي ما عبد هاي ضد كاسور دن ويديد هاي كل جود ايه الا يدا هذا قال كودي مسلم كودبا إلهي غير كبد عابود إنسان أيوة باش كود حجرا أو تيمبر وكود جنيا هاي أو قورتو يوجد جرت عبادات غير الله يشرك يحولا يمايا كم تشر سد عدي أولها ما النبي الله سأوش سأفهم ومهم سلام مهم جدا هو هذا كفتن مو إنسان قوة هذا تحته كتان أش عيسى ما عبدا ما عبدا الله نعبد نبي كلي ويدية أنا أفكر ما أقانني هذا كور ما من ثانوية لي دور سهية
oo intuu waraaqa soo qortay ilaa majaacad ma u socday hal ee caawiyo oon sheema yar sinaan ayay ka waran oo u diiday ma jirta buu anagu waxaan caabudnaa allah yuhuuddu waa sidaa doodaha laladooda fiiriya dhegaysta kuwan mushrikiinta qubuuriyiinta iyo baarlamaaniyiinta iyo tawaaqidii calmaaniyiinta soo qabta mayy cibaado allah nagu leh cabsi allah nagu leh wixii adoo ku dhex jiro intaaba kaa soo jeedo oo baarku kaasi wasuus leeyahay shirki iyo cibaada hayrillah waxaad leedahay maya dhaqan la yaqaanay oo weligiiba soo jiray wey ilaa iminkana jira ha ku dagmin marka run ha moodin hawshaa indhaha lagu kala qaado waxaa kaloo ku jira masale muhiim jiddan ood ku rafaadaan marka la marayo abxaadta caqadiga ah ayaadu bannaankay dhigtay nabi maxamed baa caddeeyey waa maxay nin walba oo ilaahay kheyrkii caabuda ama shirki ku dhaca ama kufri ku dhaca ilaahay kheyrkii buu caabudo waana mushrik wuxuu sameeyeyna waa cibaadatu ligayri illaah wuxuu waa gaalnima isagu hadduu doono yuusan u haysanin yuusan moodin yuusan filin maxaa yeelay qolihii haddaad soo maraysee ee axbaar iyo ruhbaanta caabudahaya rabbiyaasha ka dhigtay ee ku raacay xaraashii xalaanta ku raacay sharci dejinta ku raacay ilaahay muxuu yidhi kuwana waa arbaab kuwana waa mushrikiin caabudahay ilaahayna beri buu waxooda ka yahay nabiguna waa fasiray saxaabaduna sidaasay yidhaahdeen taabiciinta waa ku raaceen culummadu qalinkay ku duugeen wixii adoon u haysan inuu cibaada kheyrillaahi yahay ama shirki yahay ama malaynha inaad isla saxantood fiican tahay yay baashii gaalnimada ahayd iyo shirkiga iyo kufriga kugu dhagahaya masalada saddexaad ee muhiimka ah qaacida dhammaystiran wey hadalkii sheekh cabdallah ibni cabdiraxmaan baabaqiin baan soo qaadanaya ina xukma shayi taabicun lixaqiiqatihi laa lismihi walaa licitiqaadi faacilihi لأن هؤلاء كانوا يعتقدون أن طاعتهم لهم في ذلك ليس بعبادات لهم فلم يكن ذلك عذرا لهم ولا موزنا لاسم فعلهم ولا لحقيقة وحكمه تأسيس التقديس صفحة 29 شنات كأقرية ومهم جدا شيء حكم كيسو موحور راعا وحضوات كأمن سنتهاي شيء مسوحور راعا xaqiiqada meesha ka jirta mise wuxuu racaa magaca loo bixiyo waa muhiim jiddan hadda inta aydan fahmin diin ma aydan fahmin muslimiina noqon maysa marka dib laysu dabagalo wey hadda muslim baad ii tihiin wanaag baa aydinku arkaa hoostiina allah garanaya laakiin waxaan u jeedaa haddaada intaa fahmin wax badan baa kuu dhiman shayga sidiisuba ma magaca la siiyo ku noqdaa waxaa lagu sheegay mise waxaanuu ka aaminsanahay buu wax ku noqdaa mise xaqiiqada uu yahay tusaale gaaban khamra intaan shubtaan waxaa ihi waa caano macaanay noqonaysa magac baan siiyo la socota wadaadow indhaha kala qaad magac baan ku dhajiyey khamra waxaan idhi waa caano geel lis weeye anoon dhihin waa caano geelba dhihin oo waan lis dhihin oo waan suusac iyo waadhay midna dhihin iyo waxaan ka aaminsanahay inay caano geel tahay khamra ma caano geel bay noqon ma noqonayso shaygu ma raaco magaca la siiyo iyo waxaad aad ka aaminsan tahay wuxuu noqdaa wuxuu yahay warka miyaad fahanteen wadaadaallow indhahaadu kala qaada baarlamaaniyiin baad ku caamiseen koofiyad islaan waxaad tidhan waa muslimiin ma ku noqonhayaan waad ka aamintay kuma noqonhayaan maxay yihiin waxay yihiin cind allahi subxaanahu wa tacaala waa fii xukmi shar kan yuhuudiga wuxuu su haystaa lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasara asagay la tahay reebari maxay markuu u hanjabay cabdullaahi yuusuf qoliyo reebari bow alla tahay yidhaahdeen bow alla tahay aday kula tahay kunu huudan aw nasara tahdudu wali kir baa laga yidhi shaygu dhab ahaan wuxuu yahay ayuu ku qiimaysan yahay saa ogow dukaan baad ka shaqaysaa
kabfeegaad rinji ii marisay, waxaad iga dhigtay warshadihii qaaliga ahaa la jecelaa kabahoodii, ma noqonaysaa ilaa hawshu si wax loo feegareeyo Soomaali way taqaanaa, waa iska warqabnaa abada. Shaygu dhab ahaan wuxuu yahay ayuu yahay, magacaas isna isku bedeli maayo. Aaminaad khaldoon adigu aad ka qaadatayna ku noqon maayo. Niman aabbaha ahayn bad aabbaha mooday, ma aabbaha buu noqonaya? Magaca aabbaha u bixiso ugu abtirisan ma noqonayo? Adaa daalahaya maxaan ka wadaa aayadda cadaysay, si u cadaysay haddii muxuu yidhi naba low culumayno ah nimankaasi waan xurmayn jirin, maana caabudi jirin. Axbaar iyo rubaan bay iyagu ola baxeen. Axbaar iyo rubaanna ma ahee cindallahi maxay yihiin? Waa arbaabun min duuni illaah. Magaca dhabtay leeyihiin waa arbaabun min duuni illaah. Waxaad samaysay ixtiraam iyo qadarin mahe waa maxay? Waa cibaadatun ligayri illaah. Xaqiiqatu shayi, shayga dhabtiisu waxay raacdaa cafun xukmu shay, xukmu shay, shaygu xukumkiisu wuxuu raacaa xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa. Khamro waa khamro, waana xaaraan ama caano geel dheh ama kafe weyo dheh ama waa dhoobayo dhiiqa dheh. Magac waxaan bedelo wadaada allow aamin anu aan aaminsan waxba isku bedeli maayo. Dhagax kuuskuusan oo guudan baan timir mooday, markaasaan daldalay ku afuray, ma timir buu noqonaya? Mise xanuun falkii la waayay baan qaadahaya? Anaa aaminay libax baan dabeer mooday, markaasaan fooda geliyay, markaasuu ikala fiiqay. Iska ilaaliya ruuxa malihiisu, sharciga xukumkiisa waxba kama bedelo. Mid baa dhig wargaalnimo ku jira, hadda sheekhu wuxuu moodahayaa barakaysi culummada iyo moodahayaa, maxaa ku gaalaysiinaysaa? Wuxuu moodahayaa soo anagu kala baxnay maaha, hebel baa moodahayaa ama way la tahay xukunka sharciga waxba kama bedelo. Cafwan, xaqiiqada shayga, xaqiiqada shaygaan rabaa, shayga xaqiiqadiisa waxba ka bedeli maayo. Xukunkuna wuxuu raacaa xaqaa'iqdu raaca. Alaxkaamu waa taabicatun lilxaqaa'iqi la lilasmaai walidunuun ilfaacili. Halka ayadaa marka masalada muhiim jiddan weeye, waa meeshay dhihi jireen usuuliyiintu tarattubu alaxkaami cala alasbaabi lilshaarici laa lilmukallafi. Tarattubu alaxkaam cala alasbaab lilshaarici laa lilmukallafi. Shayga xukumka in sababka lagu dhajiyo Allah iska le, aadamu shuqul kumay laha. Shay baa la timid ood samaysay adigu khiyaarka baad ku samaysay, adoon lagugu darqiyeen falka aad samaysay in la xukumo, maadii khiyaarkaadu ku xidhan yahay mise shaarica iska le? Waxaad tiri heblaay saddexda aan kugu qabay iyo sagaal baad iga tahay, adoon cidna ku qasmar u qasdahay. Wadaad baad u tagtay waran buu ku yidhi, saddexda kaa tageen buu sheekhu maan rabi saddexda ina dhacaan buu aad tiri. Miya laga dhegaysanaya? Mar haddaad falki la timaado oo khiyaarka kula timaado, falka qiimayntiisa iyo xukum saariddiisa Allah iska leh, adigu khiyaarka wax ku xidhan ma jiro. Adigu waxaad leedahay keliya laha maa kasabat wa calayha maktasabat, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Wixii ma samaysay kasab muxuu ku idgalaa? Khiyaar iyo doonid. Ma doontay falka inaad samaysaa? Ma u qasada weedho inay kaa soo baxdo? Ahaa, yaa kugu dirqiyo aaka kugu haynina, cidna iguma haynin, bas dalaaq waa dhacay baan ku leeh. Oo sheekhu dee reer dumis baa tahaye? Ma i reer dumis adaa duniyay dibnahaada ereges ma ka soo baxdoo doortay? Haa, miyaa lagu qasbay? Maya, dalaaq waa dhacan ku leeh. Tarattubu alxukmi cala asababi lishaarici laa lilmukallaf. Waa masaladu uu sheekhu ka hadlay baabatiin nafsa alqaacida ku taal usuulka. Aayadda inoo sheegtay nasaari iyo yuhuud culummadoodu inay caabud hayaan maysan aaminsanayn, culummadu inay arbaab iyo rabbiyaal maysan aaminsanayn, falkoodu in cibaadiyahan maysan moodayn, inuu shirki yahay maysan moodayn, inay gaalnimo tahay maysan moodayn, bal waxay u qaateen in nabi ciise u hiilinhayaan oo culummada taageerayaan oo barakaysanayaan oo ku bayxaabayaan oo ku barwaaqoobayaan. Waxaas dhan waa maxay? Waa dhannu waa adigaasay kula tahay, bowa alla tahay wey aday kula tahay.
laakiin shaaricu falki meesha ka dhacay ee samaysay buu xukuntay oo muxuu xukumay xaqiiqa shirki la yidhaahdo oo cibaadada ligayr ilaahi la yidhaahdo oo rabbinimo la yidhaahdo meesha ka dhacday. Qadiyada marka waa inaad fahantaa ninka shirki iyo gaalnimo ku jira inaad u qiil raadiso iska ilaali. Sheikhul Islaam Ibn Taymiya uu u tacliiqiyay masaladaas wuxuu yidhi aayaduu keenay xadiidkii buu keenay Cadi ibn Xaatim, kadibna wuxuu yidhi wadannuhum annahum yansurunahum. Qali wuxuu ka soo hadlay khawaarijtu intay ummadda ku xadgudbeen oo diinka ku tunteen iyo quwa mushrikiinta waaga isaga isayeen Bakri iyo ikhnaa'i iyo ciidankiisii iyo shaw ka hadlayaa inay ismoodaha inay isla quman yihiin. Wuxuu wadannuhum annahum yansurunahum dhannun baatilun laa yanfacuhum kadhanni nasaara annahum yansuruna almasiixa wa rusula allah. Wuxuu yidhi malahay inay diin u gargaarayaan ama alla u hiilinhayaan ama rasuul xoojin oo taageeraya waxba u tarima wadani baatila waa malihi nasaaradu qaaday buu yidhi inay moodahayaan ay moodahayaan nabi ciise iyo u hiilinayaan rasuusha. Aayaddii buu keenay marka sheekhu xadiidkii buu keenay markaas wuxuu yidhi faqad akhbara as-sadiq al-masduq alladhi la yantaqu 'ala al-hawa anna ru'usahum lamma ahalu lahum al-harama wa harramu 'alayhim al-halala fata'uhum kanat tilka at-ta'atu 'ibadatan lahum wa shirkan billah. Hadalka u daran dhageystaada wa hadha yatanawalu ma idha ahallu wa harramu muta'ammidina lil-mukhalafa aw muta'awwilina mukhti'in la siyama wa 'ulama'u an-nasara hum 'inda anfusihim lam yaf'alu إلا ما يسوغ لهم فعله كالرؤساء إذا قدر أنهم اجتهدوا وأخطأوا يغفر لهم فإن من اتبعهم مع علمه بأنهم أخطأوا وخالفوا الرسول فقد عبد غير الله وأشرك به. وأرد على الأخناء صفحة أفر بقصدوات نيسيدين وحكا دنبي وحويري شيخه نبي محمد ما ينهو الشيخي إن نصارد يهود وحي سمي عبادة لغير الله إياه ayaguna arbaabihiin kuwaan lagu xadgudbay kuwan kale ay mushrikiin yihiin. Hawshaasi wuxuu waxaa soo wada gelaya wadaadahan nasaaro iyo kuwan yahuudeed markay ka sharci u baalmaraan iyagoo garanaya aayadda iyo xadiidkii bay ka leexdeen, adiguna waxaad ku raacday adoo garanaya inay baalmareen baad daba hamagsatay isku mid baad tihiin. Waxaa ka la mid a inay khaldabaan oo ta'wiil iyagoo wax saxa isleh ay baalmaraan oo kadibna ay balaayo ku dhacaan, laakiin adugu adoo khaladkoodii garanaya ayaad ku raacday waa isku xugun. Maxaa ila xuduu culimaa nasaara walyahuud markay wax arrimahayaan waxna xalilahayaan waxay isku haysteen inay saxan yihiin. Oqoliyii dambe shayaadiinta waxay soo guuriyeen nabi ciise markuu la dhoofinay ama uu duulayay farriin wuxuu ka tegay culimmada iyo xawaariyiintu waxay dhahaan waa xalalna waa xalal cinda allah, waxay dhahaan waa xaaraamna waa xaaraam cinda allah, waxay diidaan allaagti waa ka diidan yahay, waxay ogolaadaan allaagti waa laga ogol yahay, dembiga ayaga dhaafi kara, ninkay cafiyaan allah cafiyey, ninkay u caroodaan ilaahay baa u caroodey. Wasiyo noocaasaa lagu dhex akhriyaa nasaarada dhexdooda. Saa darteed usbuuca dhan bay nasaaradu kristanku wax kharibaan, khamray cabbaan, kalabyaday tagaan, kadibna axaday waxay tagaan kaniisadda wadaadka jooga u dambi dhaafa. Limaada? Waxay ku leeyihiin waa nas aan ka hayno nabiyullaahi ciise markuu dhoofayay ee la qaadahayay dardaaranka ka tagay wadaadaha nasaareega wax arrimahaya wax xalilahaya ee dunuubta dhaafahaya waxay u haystaan inay ku dhaqmahayaan wasiyatu min rasuulillaahi ay ku dhaqmahayaan. Waa masalo shaqo kuu sheegayo oo ku leeyihiin culimada nasaare waxay u haystaan waxan waa xarinay waa xalilay waa diidnay dembi baan dhaafnay waa kuu caroonay albaabada jannadaan kaasoo xidhnay waa kuu furay. Hawshaasoo dhan ba inay ayagu saxan yihiin bay la tahay, laakiin ayagay la tahay xaqiiqa maaha wax cudurdaar u noqon mayso sheekhu ku yidhi. Waxaa la mid a buu yidhi sheekhu, haddii boqoradeennu iyo kuwa culummadeennu intay ijtihaadaan ay gafaan gafkaas ninkii ku raaca asagoo garanaya inay gafeen faqad cabada gayra allahi wa ashraka bihi, asagii hadduu ijtihaaday oo mujtahidaa in loo dhaafaa laga, laakiin adigii garanayay inuu xasan surma seegteeyey haddaad igu raacdo adoo garanaya inaan aayaddi garan maray igu raacdo anadi caabuday mushrik baatay faqad cabada gayra allaahi wa ashraka bihi. Hadal muhiim jidan wey masalada ii raacda waxaa weeye
aayada qur-aanka yahuudiya nasara waxaa lagu tilmaamay shirki baa lagu tilmaamay. wusufu bishirki laa ilaaha ilaa hu subxaanahu cama yushrikuun, waana masala cadiima fi lfiqhiyaat. culimmadu waxay leeyihiin yahuudiya nasaaro mushrikiin weeye la odhan mahayo, shirki bay ku jiraan, shirki bay sameeyeen, falkoodu waa shirki, ashrakuu yushrikuun baa la odhanaya. laakiin ismigii faacilee mushrik iyo mushrikiin ahaa la siin mahay yidhaahdeen. oo maxaa jira ilaahay baa qur-aanka meelu ku siiyey ma jira yidhaahdeen. ra'yiga waa ra'yu abi xaniifa, axmed riwaaya yaa ku raacay fi riwaaya ibnu taymiya qarira. idan masaladaana aayadda way ku jirtaa oo waa masale lagu dagaalamo. marka lasoo khulaaseeyo waxaan odhanaynaa yahuudiya nasaari iyo ahlu kitaab iyo wathaniyiinba waa mushrikiin. si guud marka la fiiriyo shirki wasfiga marka la eego way ku wada jiraan oo shirki bay ku wada jiraan. laakiin qur-aanku ka mustalaxin islaamiyin kasmin islaamiyin markuu yahuudiya nasaare iyo uu dawaa'ifta lixda ka hadlayo firaqa lixda ka hadlayo awal adyaana sita uu ka hadlayo awal khams mushrikiintii wuu kala saaraa yahuudiya nasaara wuu kala saaraa. walidalika ayuu abu isxaaq wadalkii abubakar cafan abubakar cafan abulfadl bakar maxamed cala alqushayri saaxib axkaam alqur'aan ardaygii qaadi ismaaciil wuxuu yidhi wkulu ma fi lqur'aani min dikri lmushrikiina fainama cuniya bihi alcarab qaala allahu tabaaraka wa tacaala in aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabiyiina wannasaara waalmajuusa waladiina ashrakuu ina allaha yafsilu baynahum. majuus baa la sheegay, saabiiin baa la sheegay, yahuudiya nasaara la sheegay, kadibna waxaa la yihi waladiina ashrakuu. haddaad maqashabu lafdu mushrikin wa mushrikiin fii kitaabi illah inamaa cuniya bihi alcarab, cabadatu lawthaanta carbeed baa loo jeedaa. qolyaha kale gooni baa loo sheegaa mujaladka labaad afar ka fiiriyo. walidaalika marka aayaddi suurat lbaqara isoo qabta walaa tankixuu almushrikaat almushrikaat xataa yu'minna walaamatu mu'minatu khayru min mushrikatin walaw acjabatkum. aayaddaasi waxay ka hadashay kitaabiyadda naagta kitaabiyadda yahuudiyadda ama nasraaniyadda ama soo gashay nahyigaas mise ma soo gelin. markaad tidhaahdo ismulmushrikiin qur-aanka hadduu ku soo ororo waxaa laga wadaa cabatu lawthaan alcarab baa loo jeedaa, aayadda baqaro maba soo gelinba, nikaaxu lkitaabiyati meel yahuudi wanasaara maba soo gelinba, wathaniyiintii baa loo jeedaa carbeed weeye. ama kuwa ahlukitaabka ah guurkooda suuratu nisaa iyo suuratu lmaa'ida lagu tilmaamay hadday muxsanaad yihiin wayse musaafixaad ahay. masalada marka in la kala qaado wasfiga guud iyo takhsiiska qur-aanka sax ah in la yidhaahdo min xaytu ljumla, marka la fiiriyo cabatu lawthaan shirkiga ku jiraan mid ka daran bayba ku jiraan yahuudiya nasaara mararka qaarkood. kulli waddankaa marka laga eego waa mushrikiin, laakiin qur-aanka istilaaxiisa waxaa weeye ismu mushrikin laa yutlaqu ilaa calaa cabati lawthaan. ciladuna waa maxay? asalkii diinta yahuudeed iyo nasaaro muxuu ahaa? asalka wuxuu ahaa diin towxiid bay ahayd, diin towxiid iyo iimaan saliim uu ahaa. shirkigu gadaal bay kala yimaadeen, bico soo darisay weeye, sharaacidii saxnayd baa ku badan kitaabkooda, diintooda ku badan, waxba waa taxriifiyeen, waxna waa saxanyaan weli. asalkii in la beegsado magacaa la siiyo lagana soco kuwan mushrikiinta salya baarba ayaa qur-aanku door biday, sidaasaana la yeelay. marka wasfi ahaan sax, ama magac ahaan qur-aanku wixii magaca ee mushriga wuxuu siiyaa cabatu lawthaan, kuwan kale gooni buu u sheegaa isagoo raba dawaa'ifta inuu kala sooco oo mid walba magacu caanka ku yahay lagu yaqaano uu ku soco uu ku duwo. masalada aan ku gabagabaynayo waxaa weye shirku taaca bay aayaddu asal u tahay. shirku taaca waa maxay? shirku daaca waad soo marteeno waxaa weeye inaad xalaal iyo xaaraam ka qaadato axdan alla ka ahay ama ilaahay aan ka soo tabinaynin sida nabi maxamed, ama nabi maxamed wadiiqadiisa aan haynoon ka warinaynin sidii culamada mujtahidiinta ah.
nin walba ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisii baa yidhi iyo sharcigaa yidhi buu odhanayaaye. Ninka ku yidhi anaa dejiyey, anaa sameeyey, annagaa xukunay, baarlamaankaa isku raacay, ummaddaa dejisay, mar haddaad aragto iskaga carargaalnima weyn weeye. Faahfaahintoodu xilli kalaan gaari doonaa. Ahal masalan rabaa inaan dareensiiyo. Xataa ninka caalimka ah haddaad tidhaahdo sheekh hebel keliya unbaa diinka laga qaadan karaa, abu xanife keligii baa la taqliidinaya, ama axmed keligii baa la taqliidinaya, ama maalik keligii baa laga qaadan, iyo shaafici. Sheikh Islaam Ibn Taymiyya muxuu yidhi, waman awjaba taqliida imaamin bicaynihi ustutiiba fa in taaba wa ilaa durbat cunuquhu. Meeshay gaadho fiirso. Waman awjaba taqliida imaamin bicaynihi وحروفتيس استطيب فإن تاب وإلا قتل وإلا قتل. الفتاوى الكبرى مجلد كسنات شنبق الكونتن اللي حكفير وحكسو قوليوك الأرضي قيسي ابن مفلح مجلد كوي طبنات صدح بقول أفرتن يلح الفروع الإنصاف في معرفة الراجح من الخلاف لباتني سديد مجلد كأه سبحان الله بقول سديدني سديد هدات جلاد وشافعي كلي بيواجب تاي إن دين تلقى قاتول للتقليديو قال باتاي بشو قلت أحمد كليجي قال باتاي شاف مالك كليجي قال باتاي أبو حنيفة كليجي قال باتاي أفرت واحد كليجود محل كلي دين أفرت وحان كأهين فقه أحكام لقى ما قاضن كرو لمن التقليدين كرو وذات كيل هذا محل كلي دين أستطيبة استتيب والا استتيب فان تاب والا قتل ونسك ابن تيميه استتيب توبت كان قتل هذا الروح توبت لو يدينه وكفري دلك كل حدود كلا ادو طبتك يا لو دلايا حد الرجم ادو طبتك يا لو دلي توغنمدا ادو كو ايو طبت با غانت لو غويني حد القذف وان توبت كان ادي كو تالا نكر عيداي با سيدهن كرباش laga goonaya dhabba lagu siiyey waxa tan waa toobadkaado mooryaana min qabla an taqdiru ma ahi wa ba'da an taqdiru alayhi ma isdaaf baa lagu goynaya hadaa aragtay nin gacanta lagu hayo la ustutiiba fa in taaba fal amru waadixun fala nuqnuqa fihi wa illa qutila dad maqash waa maxay gaalnimo kufri wey ustutiiba fa in taaba adwaan baxsay wa ninka asaga وإلا قتل لماذا محيو نغطي إيه شيئا مع صوابت إيه شيئا يا بارك الله فيك شو محمود با إيه شيئا تشريع ويسو إذن ما صور مرنين ما هو تشريع الإذن والمنع على سبيل إيش العموم مع سلطتي الآذن والمانع تشريع وحو شرعيه اش تشريع ومنع واذن وحو يجري وذات كلو دن وخبا لغا ما قادناي وحا واجب ان كان لغا قادو نينك خلافه وخلدن ياهي ومد دون بحكمك كو عاميماي وخ كو دن بينو ديداي كانو نغو واجب ييلاي اذن وا تشريع وشرع بو دجي فهو كافر أم لهم شركاء وشرعوا لهم من الدين بإسكو بدلنك ومن أوجب تقليد إمام بعينه أستطيب فإن تاب وإلا قتل وركا وين أدلسك إلالي تشريع الدكاس وأقدر ولا مصيبة وي مسألة داس مركز شرك الطاعة ففاينت الحلقات ما ودي بديك يا هذا وحنوس وجود بيا مسألة مهمة دي وين كجت جاية هذا يسعدين صحمين نتيه هدايا وكلو ويو وحبضان بايدن كخلطمي فلسفة هانا أنتقنو روح بن آدم كان فرفورة صدو فانتا مسألة دا. آدمو وحو أقيا هاي وحو أقيا وحكا دوم ما آميني كرو مسألة بين السلك هذا أطابا نيس مسألة التحليل والتحريم مسألة الاستحلال مسألة شرك الطاعة وماشا قد ما تطوي قرآن كان لبقى يضب كلا ينسو قبطو وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا ثم قرن إسان فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله
yajxaduun. Waxaa jira wax la yidhaahdo takdiib alqalbi wa tasdiiq alqalbi. Markaad joogtaan baxdiga caqadiga atakdiib alqalbi wa tasdiiq alqalbi baa la yidhahdaa, inaad niyada iyo qalbiga wax ka beeniso waxna ka rumayso ayaa tasdiiq iyo la yidhahda takdiib qalbi ah. Cilmulkalaam markaad joogtaan waxaa loo yaqaanaa alkadib annafsaani wasidq annafsaani, atakdiib annafsaani watasdiiq annafsaani baa la yidhahdaa. Shay aad og tahay inuu sidaa ay sidaa yahay inuusan ahayn ma aamini kartid. Khulaasadu waa inta waa mustaxiil, laa yumkinu an yactaqida almar'u khilaafa maa yaclamu, waa qaacida daruuriya fitriya caqliya xisiya wey. Usuulu shariic oo dhan baana ku dhisan. Matalan, waxaad ogaatay ninkan madaxa kuusana daldal mahay aw xasan inuu yahay, waad og tahay. Ma aamini kartaa oo ma rumayn kartaa inuu nin kale yahay? Ma dhici kartaa abada. Waxaad aaminsantood ogtahay, ka warqabta inaad masjidul amiin juuja ruur ku yaalla aad dhex fadhida galabta, xarameenki baan fadhiya, ma aamini kartaa? Aan isfahanno, ma aamini karti. Waxaa inuu libaax yahay baad ogaatay, inuu dameer yahay ma aamini kartaa? Shay baad qaaday inuu kuul yahay baad ogaatay oo dareentay, carabkadeed ku aragtay gacanta baad dareentay inuu qabow yahay, ma iska dhaadhici kartaa? Adoo fayuubaan ka hadlaya oo madaare lagu geynin, adoo fayuubaan ka hadlaya, ma dhici karto shay aad og tahay. He, ogaalkaadi wax ka bedelan he inaad aaminto. Waxaa inuu bir yahay og tahay, ma aamin kartaa inuu yahay alwaax baw inuu yahay? Tiibuu Ilaahay ka hadlay, wajaxaduu biha nutqan weeye, afkay ka beeniyeen, nabi muusey ku beeniyeen, maxamed bay beeniyeen, ambiyadoo dhan bay beeniyeen, fircoon iyo ciidankii sijaadinti, wajaxaduu biha aayaadka ambiyada iyo baraahiintii iyo mucjizantiiba afka baarkiisa ka beenayaan. Jaxaduu waa jaxda lisaani, waa afka baarkiisa. Wastayqanata anfusuhum dhulman wa culuwa, hoos waxay ku og yihiin rasuulku inuu xaq yahay, maxamed uu xaq yahay, muuse xaq yahay, aayaadku ay xaq yihiin, way og yihiin, hoos bay ka og yihiin. Qalbigoodu waxay ka ogaayeen wax ka bedelan, ma ictiqaadin karaan, mana aamini karaan, laakiin been afka way ka sheegi karaan. Oo fiirsaada adoo og inaan walaalkaa ahay oon ahalnahay baad inkiri kartaa afka baarkiisa, laakiin xilligaa afka iga inkiraysa i dafiraysa waxaad og tahay inaan walaalkaa ahay. Ha isku qaldina marka, afka been waa laga sheegi karaa oon waafaqsanayn uurka, laakiin uurkaada wixii ku jiray isla uurka gudihiisa kama aamini karta wax ka bedelan. Tase waxa ugu sheega miyaad fahantay waxaan u jeedo? Okay, aayadda kale isoo qabta, fa innahum laa yukadibuunaka wa atakdiib alqalbi tiwram wajaxadu waa lisaanka. Tanna waa maxay aayadda? Naml waa kii lisaanka, aayaddan caamna waa kii qalbiga. Fa innahum laa yukadibuunaka fi lqalbi, wey uurka way og yihiin aad run sheegayso, kaama beeni karaan beentooda wey. Limaada? لأن المرء لأن المخلوق لأن الآدمي لا يمكن أن يعتقد خلاف ما يعلمه في القلب وفطروي المها يركا مركو إسلام تلوديو وهويد إنه يرينو أقاده وأقاده وهم بالله بايا ناس كأفك اللوكري هويد عرفت هذه صورة هذه إنه أهم بو أركي حروف تدا أهين وهم بالله بايا si walba hadda hay awardu yeesho oy bira u garaacdo oy caana siiso oy u heesto kama dhaadhicin karto inay tahay hooyadii. Limaada? Wuxuu ogaaday islaantan naaska siinaysa inaysan hooyadii ahayn, hooyadiina ay maqantahay, aroor ku maqantahay buu ogyahay, niyadu qalbigu ku ogyahay. Lama aaminsiin karo waa hooyada ay niyayso, lama dhihi karo. Waxaad qalbiga ku og tahay ood ogaatay wax ka bedelan ma aamini kartid wadaadow. Xaqiiqsu Ilaahay inoo sheegay fa innahum kufaaru quraysh laa yukadibuunaka fi lqalb walaakina aldaalimiina
أي المشركين بآيات الله يجحدون في اللسان في الأفكا أفكا بينك شيئا أفكا بينك شيئا أورك لكن ويكاؤك إن النبي حقتها مئة فانت لبضع يضمعه هذا هذا لا يكذبونك أتكف السرطو التكذيب في اللسان أتكف السرطو قرآن كذبه النساء مع النبي أفكا ويكبه إنجرين التكذيب اللساني كان موجودا في قريش وفي العرب كانوا يكذبونه نبي محمد لسانا ساحر ويكاذب بيكو هاي تكذيبك إلهي مركة الضفرة والديدة ومحي والتكذيب القلبي قلبي كامل بينين كران محي إلي نبي الله وحي أقيه ناد حقت هاي روحنا وحي أقيه هاي وحكا بدل ما أمني كرو محانو قد جيدا هو شايدا محانو قد جيدا مثلا مهيمة وقد يدك صاحب سمن وجهه محيطه روح ابن ادم ك احكام الشريعه انك لا قاده احكام الشريعه انت كسو غارين اذن كور قبن لو ما قالوا هذا طو اسلام مثلا صلاه دون واجب تور وما هيسد سنن كسار يعني ما اوغيد حج ان الاسكول يعني لو ما شيغين زكاه اني كصلاح هيس وركيد بما هيسد الجهل بالشرائع ليس كفرا وكان يدعون جري إن الشريعة أحكام تدك جاهل نقطه سيد أدوه وواده تو إسلامي أما هيجر عدلاء علماء كيرتا كوري أما الدار كفر وعلم بكتنا كسو كوري الجهل بالشرائع هي كفر معها قور ما مركا حكم كوكو قبانيا وحا كفر قال لماذا والجحد والتكذيب للشرعي إن حكم الشريعة أجران ويدو وسمع وأن عقل لو جرين وأن فطر لو جرين لو جاني أخبار الأنبياء لو جاني أجران ويدو كجاهل نقط كفر ما طبعا جربان كذا الله قرآن الله لا يربان قسم الله وأنا مثلا متفق عند السلف الصالح ما هو كفر صلاة إني واجب تاي كوكو تاي بعد أوقاتي صوم كونه واجب كوي بعد أوقاتي مركز جديد إيه باتي مركز محن كلنا هاي قال باتا شيخ موغي هاد كالي وانا كوشي انا كولي موغي لي مشي صوفرس وان كوشي وان كوباري انت تكوغا انا يسو حوكو ما يستو تفصيل كاي دم بي مفرد هي متمكن او لا هي دم بي هذا مثلا كان ربنا نسلف عنه مركز اوغا تكدب ايام كودي القضاء كولي هاي هاي لي مو واديتي موغي لباتي يلي مايو ما بقى هذه كرو مركاسا لغو قاليسين ولغو دينك واد ديدي إسلامك باد طفرتي صلاة دي أغاتيني واجب كوتاي باد ديدي جاحد باتاي مكذب باتاي مركاسا لغو قبرية وارس فهان ساها ديتاي قورما خمرو يزينو يهربو برنايس ولغو قالو بيا هذا نينك أن كور قبين باتر هذا خمر دين أي حاران تاي وزند وحاران تاي وربد وحاران تاي وحاتنا قال ما وعلى استحلال لم يهرم باتر قال ما واجاهل شريعة أحكام تقول لك جاهل نقضانا لقوم قالوا محلو قالوا با جحد جاي بيرنتي التكذيب كرد أنت واتاي نينك عقول خمرين حرام تاي ما بوجيب ودادو ربد الله يبشر جيم بقى ما سو قالين لحم الخنزير كسان كقبر فوق جن قصو كري وحرام بالله يمرده وارد ويد من صويس لما وعرا وداد سواحلة هاي قرمو قالوا إنك أزجا حو قالوا بيا مركو أجاد لحم الخنزير كأنه حاران يا هاي أو خمره حاران تاي أو ربطه حاران تاي مركو أجاد كدبنا ها أو بنا يستو خمره أو بنا يستعب تانك خمره وبنا يستعوتان كهيلب كخنزيرك وبنا يستو خبلا عند هذا سيكون بنا يسنايا سيكون بنا يسنايا وحالك بنا يس وحاتنا واعتقاد واعتقاد حل ما حرمه الله أو اعتقاد حرمة اعتقاد حرمة ما حر ما أحله الله هذا كلام باطل بيدعي لدفاندي من محايد صوري روح وحو أقيا هاي وحكبد لن ما أمينك رميد المسلمين دي القرآن كل ما عدين مسلم عدين وحان أقيا هاي مثلا إيش هيك خمرو يعني حاران تان أقيا هاي
inay ribadu xaaraantaan ogahay, hilibka doofaarku inuu xaaraam yahay baan wadaa da'low ogahaa tiraadeed, anoo og saddexdaaba inay xaaraan yihiin ma aamini kara inay xalal yihiin. نين والبا اوكو تعريف استحلال الاعتقاد فقط تاثر بالجهميه والمرجئه والمرتدين يعني لو غاد وحفان عندها كلا قاد نين والبا استحلال كوغو تعريفيه كوغو قيحا وان روحو اعتقاده وحو الهي حرم انو حلال يحي وحو الهي حلل انو حرام يحي وحو ربي حرم وحو ربي حرم انو حلال يحي وحو ربي حلل او حرام يحي soo inagii soo dhidhay maaha waa qaacida fitriya way bashariya daruuriya shaqsna nuqulya indii sheegi doonaa ruuxu wuxuu og yahay ogaalkiisa wax ka duwan ama ka soo horjeeda ama khilaafsan ma ictiqaadin karo mana aamini karo hadda inaad fadhidaad ogtahay ma aamini kartaa inaad taagan tahay indhaha kala qaado hadda inaad fadhidaan suma ogdii ma aamini kartaan oo mictiqaadin kartaan kulle waxay ila tahay waan taagnahay mays baan culmaanlahay axkaamta shareecada ee samciga waxaa tiraa in laga jaahil noqdo gaalnimo maa dahdeed in la jaxdiyo ama la istixlaalo wixii waajibaan la jaxdiyo wixii xaaraamaan la istixlaalaa kufri aad tiraahdeen qaaciduna waxaa weeye ruuxu wuxuu og yahay waxaan ka ahayn ma aamini karo wuxuu og yahay waxa ka soo horjeeda ma aamini karo wuxuu og yahay wax ka duwan ma ictiqaadin karana waa qaacido haddaba istixlaal seebuu ku noqday ictiqaad miyaad fahanteen wadaaddo waxaan maanta u xabeebanayo idan istixlaalku waa maxay istixlaalku waxaa weeye inaad shayga xaaraamta oo la dhaqantood u samayso si la mid ah xalaashi ictiqaad shuqul kuma laha wax ictiqaad shuqul kuma lana ictiqaad aad ku fasirtaan waxaad duminaysaan qaacida daruuri waxaad la imanaysaa aljamcu bayna annaqiidayn aljamcu bayna annaqiidayn waxaan ogahay inaan fadhiyo waxaanan aaminsanahay inaan taagnahay waxaan ogahay shayga inuu kulul yahay waxaan ictiqaadsan inuu qabow yahay waxaan ogahay shayga inuu madow yahay waxaana aaminsanahay inuu cad yahay ma soconaysaa الجمع بين النقيضين لا يمكن فمن عرف الاستحلال بالاعتقاد فقد وهم إن كان من أهل السنة وإن كان من أهل البدعة فقد أظهر هي وحو عام بنوش ضمير برور في روي ما ضمير بدافاي ما دافاي وكاد ضمير بدعيقا مسألة داس إن أغاتوا مهم جدا انت وحان أغدر قلبتا masalada soo socota ee shirku taaca ayay ku lug leedahay inaad fahantaan adoo galabta intaas uu ka ogyahay wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.